wasiir ku-xigeenka umuuraha gudaha Soomaaliland Cismaan Garaad Soofe agaasimaha guud ee wasaaradda umuuraha gudaha Soomaaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa labadii maalmood ee u dambeeyay ku sugnaa magaalada Gabiley socdaalkani ay ku joogaan magaalada Gabiley ayaa waxa ka dambeysay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo maamulka fulinta si ay uga garnaqaan isla markaasina ay u helaan xogta rasmiga ah ee khilaafkan salka ku hayo haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waxa si adag uga hadlay Suldaan Ibrahim Jaamac Samatar oo kamid salaadiinta Soomaaliland isla markaasina shir jaraa'id ku qabtay hotelka Booq ee magaalada Gabiley isagoo oo sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn waarta waxaan kula dardaarmayaa oo alle walaha deegaanka ee aan soo dooranay waa inay ka baxaan marxaladan qabsiga si looga fadhiyo maaha waxaan uga fadhinaa dhismaha degmada iyo dalka wayna dhisaan ee arrimahan ay isku haystaana waa arrimo gudahooga mana jecelin in ay ka soo baxaan oo ay bidiyada u soo baxaan waayo waxa jirta waxay leeyihiin qolo waliba maamul waliba wuxuu leeyahay xeer hoosaad xeer bay leeyihiin ay samaystaan markay meesha fadhiistaan waxaanu jecelahay haddaan dhaqameednahay inay xeer hoosaadkooda ku dhaqmaan oo ay isu qaneeyaan oo ay danaha dadka iyo dadkaba ay ka shaqeeyaan laakiin ma jecelin in isqabsigoodu uu soo bannaan baxo oo hargeysa uu gaadho oo joornaalada iyo tiifiyada laisku mariya waxa weeyaan sharafteedana maaha sharafta golaha deegaanka doornimo sidoo kalena qaar ka mid ah dadweynaha ayaa iyaguna arrintani ka hadlay Gabiley xalay oo in badan waxa hawsha maanta ka socota ee golaha deegaanka maalmo baashkitada ay la hortaagan yihiin wasaaradda dakhliga dadweynaha Gabiley waxa uu arkaan inay nimankaasi niman dacwad ku nool yihiin ninku hadduu dacwad ku nool noqdana maxkamadaha lagama horwaayo nimanka waxaan leeyahay war wixii la idin doortay iyo shaqadiina qabsadaan leeyahay oo dadku leeyahay horumarka iyo waxa degmada ka socdana nin walba uu arkaya Mukhtaar Nuux Ibraahim Hon Cable TV magaalada Gabiley